أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً لا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوب تاي مع السنين حق حساسية شركي كفور ماي مقالة دو مقدشة قضب بسي هرنا على لوغو هشي شركة رئيس الوزارة الرابلة إيا مدح دا مامول قبلة دا دالكا مدح وينا وقتي يسا دماد محمد عبد الله فرماجو أيا شركاسي كمدح بنان إسلام مركاسي نقبي أهان بأن سو حاضرين مقالة دو مقدشة عاصمة دا صوماليا قار أهان تيندا دا أفيسيون وحامان تسر رسمي أو غفور ماي شركة الرماها دورة شوين كأي ودحية دولة دا فيدرالك إيا مدح دا مامول قبلة دا دالكا شركة أو أحمد حساسية أيا وحا قدومين يي رئيس الوزارة محمد حسين روبلة إيا دا أو أيكا خيب غاليين هقامي ياشا مامول قبلة دا بودلان جو بلان قلمود كوفر قلبت هير شبالة إيا قدوميها قبلة بنادر sidoo kale shirkani ayaa bilowday isaga uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo oo horey qayb ugu ahaa wada hadalladii fashilmay ee magaalooyinka dhuusamareeb iyo muqdisho calan sida media ayaa ogaatay qodob gaaraya ilaa 4 qodob oo si hordhac ah heshiis looga gaaray si uu shirkaasi u sii socdo isla markaasina ay wada hadallada uga bilowdaan meeshii ay markii hore ku istaageen qodobada lagu heshiiyay ayaa waxaa ka mid ah koo gudiyada doorashada raisul wasaare Roble ayaa ballan qaaday in uu kala diri doono gudiyada doorashada ee lagu muransan yahay isla markaasina uu magacaabi doono gudiyo cusub oo lagu kalsoon yahay laba gedo waxaa muuqata in uu jiro tanaasul ku aadan gobolkaas ayada oo maamulka Jubbaland lagu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha laga saaro ayada doorashada laga dhigayo hal magaalo maamul goboleed kasta taasi oo noqonaysa kismaayo saddex arinta Soomaaliland in gudoomiye Cabdi Xaashi iyo mas'uuliyiinta gobolada Waqooyi ay go'aan ka soo gaaraan arinta Soomaaliland loona madax banaayo taasi oo meesha ka saareysa saameyntii filla Soomaaliya afar amniga doorashada arinta kale oo si hordhac ah xal loogu gaaray waxaa ka mid ah amniga doorashada oo ay la wareegayaan booliska heer federaal iyo maamul goboleedida dalka sidoo kale iyo maamulka Amisom si kastaba ha ahaatee heshiiskaasi ayaa hordhac loo gaaray waxaana la filayaa in la isku soo laabto mar kale farmaajo ayaa banaanka ka jooga shirkaasi walaalayaal waxa kale ogtihiin dadkii halka deegaanka u joogay deegaankaas matalayay midnimada u taagnaa marka si kale loo dhigo in dadkaasi mataladoodii maanta uu madaxweynuhu uu afar taas sanadood intii hadda doorasho la hadal hayay uu ku taamayay ama uu maxay tolay ku cartamayay in uu ku gaaro kursi oo haddana kooban oo afar sanadood iyo sideed sanadood ku kooban oo qofku uu samayn karo oo markaas siisanayo midnimadii guud dadkii uu kala yiriiray walaalayaal waxa ogtihiin oo halkan ka bogaadinna in ciidamadii qaranku ay hor istaageen iyo golayaashii badbaadada qaranka hor istaageen in dalkani uu mar labaad dictator inuu ku soo laabto oo wax aan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn oo madaxweyne qaran uu ku sii joogo waa baarigana waa hambalyeenna ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee doorkaas ciyaaray waxaan kaloo hambalyeenna in doorashadii amniga qaranka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo aan rabnay isaga oo fariinteedu maanta ay ku wajahan tahay iyo shirka loo madlan yahay inaan si gaar ah wada hadalno mudane ra'iisul wasaare kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo dhan baad haysataa gaar ahaan dadka deegaankaas ka soo jeeda waxay ku kalsoon yihiin in aad la imaan doonto hal abuur cusub oo dadka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan dareenka ay ka qabaan madaxweynihii qaranka ee xilkiisu dhamaaday iyo sidoo u duudsiyay inaad dariiqyo kala mari doonin waxaan kugu baaqanaa in kulanahay ra'iisul wasaare waxaad ogaataa inaan ka asmici doonin kana dhageysan doonin wixii aan madaxweyne farmaajo ku diiday haddii miiska la timaado dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda ee waayeel bay leeyihiin madax bay leeyihiin dad dhaqan ahaan iyo sharci ahaan u sareeyay leeyihiin mataladooda iyo wax qaybsigooduna waxaa gacanta loo gelin doonaa un haddii aan jaay fikra jirin dadkaas oo ugu horeeyo cimrigiisa alaha dheereeye cabdixaashi cabdilaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare oo siyaasad ahaan ugu sareeya dadka Soomaaliyeed deegaankaas ka soo jeeda ee halkan jooga mataladooda taal waxa markaa fariinteeda ay ku aadan tahay ra'iisul wasaaraha iyo dadka halkaas ku shiraaya walaalayaal oo reconfer haddii aad garateen ama ay idinla noqotay garasho in dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeday oo aan u naqaano anaga inay yihiin dad koonfureed dad reer Waqooyi xadoodooda lahaa haddii aad u garateen in shan madaxweyne oo koonfur ka soo jeeday iyo madaxdoodii ra'iisul wasaare ah ay maxay tahay iyagu ka shiraan masiirka qaranka oo Soomaaliland qayb ka tahay ee waxaanu idinka codsanaynaa oo ra'iisul wasaare ka codsanna in maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda matalaad laga siiyo masiirka dalka ee wax laga gaaray shirka 20-ka meel loo madlan yahay oo dib dhacayno sabtida dhaco waxaan kala soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha
إنه قعدته وقعده وضد كاسي ضد كيكون عسيه هنا بالتلاذ ولا يتاجر سيه سوى الرجلة إن محيط لي وكورة شيب طلع حماد حلقة كتم في الصومالية تاسو كنتي إن هيبدي يشرفتي ذلك الصومالية ومارش كبحه صد سنة كذب إن بشر عالم يدتك الصومالية جو بشر عالم كاشنية وحيدي بصور السين ودي بسعريين دولة مدي هيوكل كي دولة نمو الصومالية سيدت كي كل ربي كل تري كل فجاري دي بلي سوق سعرية نسيب درس سوى حيت هاي أفر سنة مدي مخلع تشوفوا حلا دورتي دولة ده أفر سنة لا دورتي وحي هاي ساو ضدي الكبر برا دلكو صد سنة كوه لجوك لتري وحيان درا إن صد سنة كذب في الصومالية ده ما أنت شوكت ومحل عبد الله فرماك مدحينا وقت وكذا مدحينا كي هاي هاي كش قاين يسوا كل فجينته ومضى الصومالية يكلا قايبين تيدا يو كلا بترين تيدا تاسو سيف وجينا يسه إن ذلك مرضا بدي من سوسة نقطة بحنا شيء كوري بحكي شقينا ين إن ذاتك غير سومالي لأن كا دبعت دخل سو قاري دولتي ها سومالي وطنك وهذا الله يشو ليش سو دويو ذلك دبلور هذه أسير شيء دولتني بحكي شقي سي كل فوجين تذاتك وحي عرق على ذين إنسان ديقة عالم جاه ومضى سومالي دون كوكو ترجع لي وحي عرق على ذين إنسان دبعت سي سلق عليه يو وحي بلشتو كنا ولا نلاه sidoo kale waxyaabaha la yaab kale aan siisan karnaa waxa kamid ah dadka reer Soomaaliland ee ma ka soo jeeda deegaanada ee xamar ku nool ee u taagan inay ilaaliyaan xariga midnimada ee Soomaaliyeed in iyagii oo midnimada difaaciye oo danida difaaciye la dhageysan la yahay matalaad loo diidan yahay golayaasha siyaasiga ah iyo meelii masiirka doorashada laga hadlay aan laga ogolay in ciid ku matasho shan madaxweyne oo shan maamul goboleed oo koonfurta Soomaaliya ee Italiyaan uu gubeysan jiray ka tirsan gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynihii raisul wasaarihi intaas intay soo shiraan ilaadaan anaga idin soo talinayno waxaan idin ku soo talinaynaa waxaas wax la aqbali karma waxayna ayaan daraa in dhalinyartii sabaysanay xuska ay ku xusayaan maalintii dib loo yagleelay deegaanka Soomaaliland ee maanta nabada ee Soomaaliya oo dhan ay ku hiranayso ee loo hoydo ee gabaadka waa Soomaaliyeed nabadgelyada lagu dhaasaasay in dhalinyaro xusaysi oo dabaaldegaysi maalinta loo adeegsado awoodii dawladeed iyo ciidankii dawladeed oo lagu dhibaateeyo oo dhalinyarta dibka ay saxaafada inoo soo mariyeen loo geysto waa ayaan daro waxaas la yaab nagu ah lama naya baran dibka lagu loo geysanay kuwa argeysa iyo burco iyo Soomaaliland jooga ee hadii aan qabtay lagu hayaa diyaar qalay lagu hayaa iyagu waa go'aanay taageeyay balse kuwii midnimada ilaalinaya midnimada u joogay halka dibta loo geysanayna waxa ku weyn gelinaysa midnimada la raadinaya noocaba oo kaanaysa midnimada ay dawladda farmaajo ay shaka shakeysa iyadoo nooc ay kaanaysa waxaan aad iyo aad u cambaareynaa falka waxaan aad uga xunahay falka waxaan u sheegaynaa umada in qayb ka ahayn kuwa ka soo jeeda Soomaaliland oo systemka ku jira oo nagu matala ay qayb ka ahayn barnaamijkaas dadka lagu dhibaateynayo dadka lagu kala fogeynayo in qayb ka yihiin laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in umada Soomaaliyeed oo koonfurto barnaamijka iyo falka iyo ficilada u dhameyn ee dad gaara iyo system gaara ku kooban yihiin waa laga bixi doonaa dalkii dadkuna way soo iman doonaan waa laga wada hadli doonaa markaa waxaan ku celinayaa shirka ka dhacaya ee dikaale ee arrimaha doorashooyinka laga hadlayo hadii ayni Soomaaliland dadkeedu matalaad ku yeelan 70% kursi hadaan cid ku matasho oo qaabka doorashadeedu u dhacayso ka hadasho aanan ku yeelan waxayna calaamad su'aal gelinaysa dawladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed la isla raadinayay ay gelinaysa aad iyo aad ayaan mahadsantiin maanta siday sheegeen ee murashaxiinta xildhibaanada Soomaaliland saaxiibada halkan hadal iyaga dhameystiray waxaan ku kaabayaan ku kordhinayaa kaliya baaqa ah in doorasho maanta weyn la soconaa raisul wasaare Roble inuu la wareegay oo lagu wareejiyay amnigi doorashada iyo qabashadiisi waxaan ugu baaqaynaa madama hoggaaminaya maanta garwadeenka yahay shirka loo balansan yahay dib u dhacay in uu aanu sameynin ama aanu raacin jidkii hore ee aanu 7 bilood ka qeydinaynay oo madaxweynaha xilkiisu dhamaaday madaxweynuhu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ka dhiga adeegay inuu na dhageysto kaasoo ah dalku wuxuu ka koobnaa midowgiisii 60-kii koonfur iyo waqooyi oo laba qaybood ah midowgaas oo anaga awyeeshay markii imanayeen ay ku yimaadeen qiiro iyo jibbo aan loo meeldeyn iyagoo aan xuquuq iyo xaq wuxuu dalku leeyahay iyo waxay ubadkoodii awlaadoodu dhaxli doonaan sida anaga iyo kuwii
een shalayto iyo darhaad baraha bulshada istaabashadooda in aan urbahayaasha in ku daawaninay een lagu jirdilay wixii aaminsanaayeen oo ah maalintii loo aasaasay ama ay aasaasteen ay daabada u dhigeen nabada sodonka sanadood maanta sanad guradeedii ay meel walba adduunka looga dabaaldegayo talaabiib ayaa habeen hore looga dabaaldegayay washington baa looga dabaaldegayay ethiopia looga dabaaldegayay kenya looga dabaaldegayay sidoo kale halkan waxaa ka dabaaldegayay dhalinyaro haween dhaqan iskugu dhex jira oo ka kooban ummadda soomaaliyeed oo dhan soomaaliya oo dhan ba ka qayb qaadanaysay waanu ku xunnahay in dhalinyaradaas si gaara loo bartilmaameedsaday haweenka gaar ahaan laguna jirdilay wixii ay aaminsanaayeen oo ah maanta cirka inaga sarreeya sacab lama saari karo lama dafiri karo soomaali waa soomaali soomaali meelay ku kala gooday ma jirto balse waxaa jirta somalilan iyo soomaaliya inay jirto tabasho iyo cabasho ay kala qabaan waxaa jirtay wadahadal u dhexeeyey u socday soomaaliya iyo somalilan kaas oo habsamayu socodkiisa uu carqabad ku noqday ama ay hakisay dowladan madaxweynedkeedu dhammaaday ee maanta cabashadeeda iyada gunaanadkii halkii aan mar qura aan iska bedelin saa darteed waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare roob leh inuu tabashadayada cabashadayada iyo baaqayga halkan uu tixgeliyo isla markaasna uu iska xil saaro miiska wadahadalkana annagu waxaanu ka eegi doonaa go-aan baanu ka soo gaari doonaa haddii kuweegi midnimada aaminsanaa annagoo kale iyo kuweegii u dabaaldegayay maalintii ay daabada u dhigeen nidaamka maanta lagu naaloonaya ee gaboodka u ah soomaaliya oo idil soomaalilan ka jira labaduba ay in laga soo qaybgeliyo miiska wadahadalka somalilan oo ah dal la midoobay lixdankii soomaaliya baan mahadsantihiin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.